Assalaamu calaykum daawade. Halkan waa xogta qarsoon. Muuqaalkani waxaynu kaga hadli doonaa Afghanistan, dagaalka ka socda, ciidanka Taliban oo ku sii dhawaanaya caasimadda dalkaas ee Kabul. Dagaalka Afghanistan jihadee ayuu ku socdaa iyo sidoo kale awoodda sida ay Taliban ugu soo degdegtay una qabsanayaan dhul ballaaran. waddanka ma waxa madaxweyne ka noqon doona Habibullah Agundzada mise Ashraf Ghani ayaa isxasili doona. muuqaalkani ayaan ku soo koobi doonaa daawade. haddii ay tahay markii ugu horeysay uu channelkayga ku soo gaaro, magacaygu waa Yaxye Maxamuud Maxamed, bartana waa xogta qarsoon. waxaan kaa codsanayaa inaad ugu soo biirto. 8:30 a.m. in Afghanistan right now, where Taliban fighters have captured the city of Jalalabad, the capital of Nangarhar province. It was one of two remaining government strongholds, and really just a few hours drive away from the capital, Kabul. Taliban ayaa la wareegtay magaalooyin muhiim ah ee dalka, Kabulna qarka ayay u saaran tahay. ururka Taliban ayaa qarka u saaran inay dib ula wareegto gacan ku haynta waddanka Afghanistan xilli magaalada caasimadda ee Kabul ay haatan tahay magaalada kaliya weyn oo ay dowladdu maamusho. qabsashada Jalalabad iyadoon wax dagaal ah uusan ka dhicin waa ay magaalada caasimadda ee Kabul ka dhigaysa magaalada kaliya ee weyn ee weli dowladda gacanta ku hayso. waxaa daba socotay markii Sabtida ay ciidamada dowladda kala wareegeen magaalada waqooyiga ee ku taal Mazar-i-Sharif. burburka degdega ah ee ku yimid ciidamada dowladda ayaa wuxuu madaxweyne Ashraf Ghani duldhigay cadaadis sii kordhay oo ku aadan inuu xilka baneeyo. waxa uu wajahayaa laba daran mid door oo ah inuu isdhiibo ama inuu dagaal galo si uu caasimadda u sii haysto. dhanka kale, Mareykanka ayaa sheegay inuu 5,000 oo askari u dirayo dalkaas si ay gacan ugu geystaan daadgureynta muwaadiniinta dalkiisa si loogu soo saaro dalkaas ee colaaduhu ay la degeen. madaxweyne Joe Biden oo wajahaya dhaleeceyn xooggan oo ku aadan markii ay ciidamada Mareykanku ugu soo baxeen waddanka Afghanistan ayaa sheegay inuu qiil u helayn in Mareykanku ebed bartamaha ka jiro colaad sakeeyo oo dal kale ka taagan. bayaan qoraal ah ayuu Mr. Biden ku sheegay in xitaa haddii 5 sannadood oo kale ay sii joogi lahaayeen ciidamadu aanay waxba isbedeli lahayn haddii militariga Afghanistan uusan dalkiisa haysan karayn. haddaba maxaa ka dhacay Jalalabad? war ka soo baxay maanta Axadda waxay sheegayaan in Taliban ay qabsadeen magaalada iyadoo aanay xitaa hal xabad ka dhicin. wax isku dhacyo oo haatan ka soconaya magaalada Jalalabad ma jirto sababtoo ah maayarkii magaalada wuxuu isu dhiibay ururka Taliban. waxaa sidaas wakaaladda wararka Reuters u sheegay sargaal Afgaani ah oo magaalada ku sugan in waddo la baneeyo Taliban ayaa ah waddada kaliya lagu badbaadi karo nolosha dadka rayidkana ku badbaadi karaan ayuu yidhi. wariye Taariq Ghaznawi wuxuu bartiisa Twitterka ku soo dhigay sawirro muujinaya maayarkii oo xilka magaalada ku wareejinaya Taliban. qabsashada Jalalabad waxay ka dhigan tahay in Taliban ay la wareegtay waddooyinka waddanka Afghanistan ugu muhiimsanaa kaasoo ku xiriiriya dalalka dariska la ah ee Pakistan. waxaana imaanaysa saacado kadib markii magaalada Mazar-i-Sharif ee caasimadda gobolka Balkh oo ah magaalada afraad ee ugu weyn waddanka Afghanistan ay sidoo kale ka baxday gacanta dowladda oo aanay wax dagaal ah ka dhicin. Abbas Ibrahim Zidi oo ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Balkh ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in ciidamada qaranka ay yihiin kuwa ugu horeeya ee isdhiibaya. arrintaas oo markii dambe horseeday in ciidamada gacansaarka leh dowladda iyo maleeshiyaadka kaleba inay niyadjabaan. fallaagada ayaa haatan waxay maamulaan 23 caasimad goboleed oo ka mid ah 34 caasimad goboleed ee dalkaas. haddaba sidee ayay Taliban sida degdega ugu qabsanayaan dhul ballaaran? xawaaraha ay Taliban ku socoto oo ugu ruqansanayso deegaanada Afghanistan ayaa u muuqda in dad badan ay la yaabeen iyadoo caasimad goboleedyaduna ay u muuqdaan kuwa si fudud gacantooda u soo galaya. xawaaro muuqda ayay ku socdaan fallaagada halka dowladda Afghanistan ay la dala dhacayso sidii awood ay u xoogsan lahayd sidoo kalena ay isaga baacin lahayd. toddobaadkan warbixin la dusiyay oo uu lahaa sirdoonka Mareykanka ayaa waxaa lagu qiyaasay in magaalada Kabul uu dagaalku ku sii gaari doono muddo toddobaadyo ah, dowladduna ay burburi doonto 90 cisho. marka sidee ayay sidan degdega u kala furfurteen? Mareykanka isbahaysiga NATO oo ay ku jirto UK waxay inta badan 20 sannadood la soo dhaafay tababarayeen oo ay qalabeynayeen ciidamada Afghanistan. jeneraalo badan oo isugu jira American iyo British waxay ku andacoodeen in Afghanistan ay u dhiseen military awood badan. arrintaas oo maanta u muuqata mid aan waxba ka soo naasacdayn. dowladda Afghanistan ayaa fikrad ahaan waxay weli tahay mid gacan sareysa oo ciidamo badan ay haysataa marka la fiiriyo quwadda Taliban. ciidamada ammaanka ee Afghanistan ayaa waxay ka badan yihiin 300,000 kuwaas oo inta diiwaanka ku jirta. ciidamadaasna waxay isugu jiraan military Afghanistan, ciidamada cirka iyo booliskaba.
ha yeeshee dhabtu waxay tahay in dalkaas uu mar walba la daala dhaco inuu gaaro bartilmaameedkiisa ku aadan qorshaha ciidamada milatariga iyo booliska Afghanistan ayaa waxaa hore u soo gaaray waxyeelooyin waaweyn go'sasho iyo sidoo kale musuqmaasuq iyadoo abaanduuliyaal aan daacad ahayn ay qaataan mushaarka ciidamada aan jirinba warbixintii ugu dambeysay ee xafiiska kormeeraha guud ee gaarka Afghanistan uu siiyay Congress-ka Mareykanka ayuu ku qeexay walaac xoogan oo ku qabo saameynta taban ee musuqmaasuq reebay iyo sida ay sax u tahay xogta quwadda ciidamada ammaanka Jack Whittington oo ka tirsan macadka Royal United Service Institute ayaa u sheegaya in xitaa militariga Afghanistan guligii uusan hubin inta ay la eg tahay tiradiisa rasmiga wuxuu intaas ku daray in dhibaatooyin ay ka jirto in qalabka la ilaaliyay weliba niyadda ciidamada kuwaas oo badanaaba loo diro deegaanada aanay joogin qabiilkooda ama aanay wax xiriir qoys ah ku lahayn taasoo ka mid ah sababaha ay ciidamo badan si degdeg ah ugu tagaan xeryahooda ayagoo wax dagaal aan gelin badanaaba way adag tahay in la cabiro quwadda Taliban sida ay sheegtay xarunta la dagaalanka argagixisada Mareykanka ee West Point ciidamada Taliban waxay gaarayaan ilaa 60,000 oo dagaalyahan haddii lagu daro maleeshiyaadka kale iyo taageerayaashoodana waxaa suuragal ah in tirada ay dhaaftaba 200,000 ha yeeshee Dr. Mike Martin oo hore ugu tirsanaan jiray militariga Britain oo baaray taariikhda colaadda Helmand kuna soo bandhigay buugiisa An Intimate War ayaa ka digay halista in Taliban lagu tilmaamo urur weyn wuxuu ku doodayaa Taliban waa sida iskaashato madax bannaan oo leh ganacsi ballaaran aadna isugu dhow ayna u badan tahay in xaalkoodu uu meel gaar yahay kuwaas oo midba midka kale uu wilaayada u dhiibtay ayuu yidhi waxa uu sheegay in dowladda Afghanistan ay la degeen ururaysi oo taariikhda dalkaas ayaa waxay tilmaamaysaa sida qoysaska qabiilada iyo xitaa saraakiisha dowladda ay isku gadgadiyaan iyadoo badanaaba maanka ku haya sida ay u badbaadi lahaayeen ayuu yidhi helitaankooda hubka mar kale dowladda Afghanistan ayaa haysata fursad markay timaado maalgelinta dhaqaalihi hubkaba waxay heshay balaayiin dollar oo ay isaga bixiso mushaarka ciidamada oo misana ay aga military ku soo iibsato dhaqaalahaas oo intiisa badan oo Mareykanku bixiyay warbixintii July 2021 uu soo saaray Sigar waxaa lagu sheegay in ka badan 88 bilyan oo dollarka Mareykanka lagu qarash gareeyay ammaanka Afghanistan ha yeeshee waxay intaas ku dareen walaac su'aal ku taagan lacagtaas in si wanaagsan loo isticmaalay taasoo jawaabteeda laga dheehan doono waxa ka soo baxa dagaalka gudaha dalkaas ka soconaya ciidamada cirka ee Afghanistan ayaa door muhiim ah ka ciyaaraya dagaalka balse waxay si joogto ah ula dhacayeen daryeelka 211 diyaaradood oo howlwadeenadoodaba iyadoo dhibaatadan ay ka sii dartay markii Taliban ay si bareer ah u beegsadeen duuliyaasha ciidamada cirka howlwadeenada ayayna hadda la tacaalayaan sidoo kalena guulo wax ku ool ah taliyaashu kama aysan hooyin dagaalkaas taas oo horseeday in ciidamada cirka ee Mareykanka ay ka qayb qaataan duqeynta dhanka cirka ee dagaalka dhawaan ka dhacay sida magaalada Lashkargah taas oo ay Taliban soo weerareen welina ma cadda muddada uu Mareykanku sii wadi doono taageerada noocaas oo kale ah Taliban ayaa badanaa waxay ku tiirsan yihiin qarashka ka soo xarooda ganacsiga maandooriyaha balse sidoo kale waxay taageero ka helaan dibadda sida Pakistan oo kale dhawaantan Taliban waxay ciidamada ammaanka ee Afghanistan ka qabsadeen hub iyo agab military kuwaas oo qaarkood Mareykanku uu bixiyo oo ay ku jiraan gawaarida gaashaaman ee Humvee loo yaqaan qalab habeenkii wax lagu arko boobayaal hubiyaal iyo madaafiicba Afghanistan waxa ay yaal hub badan kuwaas oo dalka loogu tagay kadib dagaalkii midowga Soviet Taliban-kuna waxay muujiyeen in xitaa ay ka adkaan karaan ciidamo wata hub casri ah haddaba diiradda saaran waqooyiga galbeedka walow dabci kala duwan ay Taliban ku leeyihiin qaar ayaa weli hor socod u arka qorshaha isku xiran ruqaansigoodii ugu dambeeyay Ben Perry oo ah janaal ka tirsan ciidamada Britain haatanna ka tirsan macadka The Institute of Strategic Study ayaa qiraysa in guusha Taliban ay tahay mid fursad weyn ku salaysan ha yeeshee waxa uu intaas ku dartay haddii aad qori rabto qorshe olole waa inaad la imaan lahaa qorshe midkan ka wanaagsan waxay tilmaamtay in weerarada Taliban diiradda lagu saaray waqooyiga galbeedka oo aanay ba eegin dhulka koonfureed oo ay caadiyan aad ugu xoogan yihiin iyadoo caasimadaha goboladana ay si xiriir gacantooda ugu dhacayaan Taliban ayaa sidoo kale waxay qabsadeen deegaano muhiim ah oo xadka loogu tallaabo iyo baro control arrintaas oo sare u qaadaysa qarashka kastamyada ka soo gala
oo ay aad ugu baahan yihiin halkaas oo ka fog gacanta dowladda. Waxay sare u qaadeen dilka ay ku beegsanayeen saraakiisha muhiimka dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo wariyaasha si tartiib ah balse hubanti leh ayay waxay u baabi'inayaan horumarkii yaraa ee la sameeyay 20kii sannadood ee la soo dhaafay. Marka loo eego istiraatiijiyadda dowladda Afghanistan, arrintaas waxay tahay mid adag. Haddaba Xabiibullah Agundazaadi miyaa madaxweyne ka noqon doona Afghanistan? Xabiibullah Agundazaadi ayaa hoggaanka ururka Taliban ee Afghanistan la wareegay 26 May 2016 markaas oo golaha shuurada ee kooxdaas ay xilka u magacaabeen si uu u bedelo hogaamiyihii hore ururka Akhtar Maxamed Mansuur kaas oo lagu dilay weerar dhanka cirka oo 22 May 2016 ay ku soo qaadeen diyaarado Mareykan ah. Waxaa la sheegay in Agundazaadi uu la dagaalamay ciidamada midowga Soviet iyo ciidamada isbaahaysiga oo Mareykanka horkacay ee ku sugan Afghanistan, wuxuuna madax ka soo noqday maxkamadda militariga ee Kabul intii dalkiisa uu xukumayay ninkii Taliban aasaasay Mullah Omar. Intuu hogaaminayay ururka Taliban, Agundazaadi wuxuu ururkaas heshiis nabadeed Mareykanka kula galay waddanka Qatar 29kii bishii Febraayo 2020 iyadoo Agundazaadi uu heshiiskaas ku tilmaamay guul weyn oo ururku soo yeetay. Tan iyo 1 May 2021 Taliban waxay sare u qaaday howlgalladeeda militari ee ka dhanaca xukuumadda, waxaana ay qabsadeen deegaano ballaaran oo dalkaas dhaca. Xabiibullah waxa uu ku dhashay 19 Oktoobar sanadkii 1967 sida lagu sheegay taariikhdiisa la shaaciyay ama barta internetka lagu shaaciyay. Ururka Taliban wuxuu ka yahay xubin muhiim ah. Waxa uu ku dhashay degmada Peshawar ee gobolka Kandahar, waxaana uu ka soo jeedaa qowmiyadda Pashtuga. Waxa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay xubnihii aasaasay xarakada Taliban, waxaana kaliya uu u dhow aasaasaha ururkaas Mullah Omar Maxamed. Agundazaadi wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhanka ah xukuumadda Afghanistan ee gacansaarka leh Daraashkii uu hogaamin jiray Maxamed Nuur Tarqi, taas oo xukunka la wareegtay bishii Abriil 1978 sida lagu sheegay taariikhda rasmiga ee ururku shaaciyay. Ugu dambeyntiina wuxuu isaga baxsaday Afghanistan oo wuxuu galay Pakistan dariska la halkaas oo uu ku noolaa xero qaxooti oo ku taal xadka gobolka. Waxaa la sheegay in dabayaaqadii 80meeyadii uu ka qayb qaatay dagaalkii ka dhanka ah ciidamada Raashka, iyadoo mujaahidiintu intuu dagaalka Soviet Afghanistan ka socday wax bari jiray sida ay Taliban sheegtay. 1996 hogaamiyihii hore ee Taliban Mullah Maxamed Omar waxa uu magacaabay inuu hogaamiyo maxkamadda militariga ee Kabul si uu u fuliyo shareecada Islaamka, halkaas oo ku ciyaaray door muhiim ah sida ay Taliban ku qabaan. Hagaag daawadayaal, guud ahaan muuqaalkeeni waa naga intaas nabadgelyo.